kulanka noo aha midayso qaban qaabisay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland ayaa bulshada lagu wacyigelinayaa sidii ay ula shaqeyn lahaayeen hawlaha shidaal baarista ee laga wado deegaanka gobolka Daadmareed waxaana madashan oo kulmisay dadweyne tiro badan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta agaasimaha guud ee wasaaraddaasi wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga mas'uuliyiinta shirkadda Ganal maamulka gobolka Daadmareed ka degmada Oodweyne odayaal wax garad cuqaal dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale tiro badan waxana ugu horeyntiiba halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmareed Farxaan Xasan Cabdi mayrka magaalada Oodweyne Cabdi Xakiin Nuur Muuse waxaanay si wada jir ugu mahadceliyeen wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda Ganal ee iyadu wada hawlaha shidaal baarista maanta loo furmay wacyigelintii baahintii saamaynta shidaalka oo runtii aan oran karno mashruucan waa mashruuc nasiib leh waa mashruuc ee Soomaaliland nasiib runtii ay u heshay maadaama tahay dal urdina aan la ictiraafin alxamdulillah waxaan oran karaa maanta halkan mashruucan lagu daahfurayo aynu wacyigelintiisii la wado inuu yahay mashruucii ugu weynaa ee Oodweyne Soomaara maanta xoolihii dadka way ka dhamaadeen waxa weyn abaar baan bayna soo martay lama hayo wax xoolihii lagu bedelo laakiin Oodweyne oo Daadmareed wuxuu nasiib u helay in laga baaro dhulkiisii shidaal alxamdulillah waa wax lagu farxo geesta kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay cuqaal iyo wax garad tiro badan waxaanay dhammaantoodba ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan cid kasta oo wada horumarka iyo danaha gobolka geestooda waxa iyaguna halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Saciid Axmed Jibriil wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Ismaaciil Bandare wasiir dawladda wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac waxaanay dhammaantoodba ka warbixiyeen faa'iidada ay leedahay baarista shidaalka iyo waliba inay bulshadu fahanto waxaana hadalladoodii ka mid ahaa gob bloggan aynu maalinkan maanta wacyigelintiisa u fadhinaa waa blog aad u ballaadan oo ka bilaabmaya muxuu ahaayay galbeedka Togdheer ilaa buu soconayaa Bani Gubadle ayuu soconayaa saddex gobol ama afar gobol buu kala gudbayaa waa blog ballaadan weeye dal ballan uu marayaa meelaha la baarayo wax laga eegayaa laakiin gobolka oo dhan maaha taas weynaynu runtii maskaxda u reerinaa meel walba shaqadu mari mayse meelo macayan oo gaar ah ayay shaqadu maraysaa shaqaduna waa maxay weeye shaqadu waxa weeye layman baa la banaynayaa bahalo gawaadhi oo waaweyn oo joogay intay iradoodu leegihiin ayaa imanaysa dhulka garaacaya waxa weeye dhageysanaya dhulka shabaqda dhulka dhageysanaya intay wax ku garaacaan ayay dhageysanayaan macluumaadka ilaa ma waxay dhulka waxa uu ku jiray ilaa uu baa og laakiin aaladaha uu banaadku isticmaalay oo magtay uu sameystay ee maalinka maanta magtay lagu magtay aan ku gaanay inaanu wixii dhulka ku jiray ogaano ayaa lagu baarayaa wax runtii la qodayaa imi kama jirto laakiin waxa weeye shabaqdaas la dhageysanaya shabaqdaas la fasirayaa oo haddii badid maayo la eegayaa maalinka maanta waxa yacni dhulka ku jira meelaha rajada leh ee loogu gudbi karo muxuu qodaa loogu gudbi karo ayaa la eegayaa kulankeennan ama qorshe hawleedkeennan aan isugu nimid waxa uu daaran yahay mashruuca sahaminta shidaalka blokska lambaradoodu halkaas ku qoran yihiin magacyada rasmiga ay leeyihiin blokasku waa kuwa halkaa ku qoran Soomaaliland 6 Soomaaliland 7 Soomaaliland 10 oo galbeedka ah magacyada rasmiga ay leeyihiin laakiin magac baa u dheer isagana muxuu aha blogan oo blogood weyna la yiraahdo anigu mid kariin weeyaan dardaarankaygu runtii aad waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda Soomaaliland inay runtii xil iska saartay bal sidii looga bixi lahaa haw sidan ay maanta nahay aynu u higsanno waxqabad waxqabad kaliya maahe waxqabadkaas waa inuu wax ku fadhiyaa wax soo saar waxqabad wax soo saar ku fadhiya waa inuu noqdaa in badan uun baynu cabanaynay in badan baynu cabaneen maanta anigu de waxaan wasiirka deegaanka ee dowladda Soomaaliland u xirsaartay deegaanka iyo horumarinta reer miyiga maanta xoolahan waa ogtiin de xoolaynoomay hadeen maanta waa arkaysan abaaraha soo noqnoqonaya waa arkaysan maanta xaaladeena aad dad uga waraysaan
waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inuu dawladdu aad iyo aad iyo wasaaraddu isugu taxalujiso inay balse muddo gaaban berigii hore imaaraadka loo baadhayay shidaalka siniin bay qaadatay. Gobolka Daadmeed waxa weeyaan gobol ka mid ah gobollada ku suntan khayraadka dabiiciga ah dalkeenu inuu ku jiro keligiina maahe, gobollo badan ayaa jira. Markay nahay reer Soomaaliyeena waxaynu xukuumadda talada dalka haysa ee masiirka ummadda mas-uulka ka ah inuu igmanay aynu ugu mashquulsan tahay ee habeen iyo maalin ay heeganka u tahay waxa weeye in dalkeenu horumar gaaro, inuu khayraadkeena la soo baxno. Sabaad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.